halkan bal eega Soomaaliya waxa ka soconay هذا كوي قال هيدن يا هذا سكولة تيجي لهيدن وصوه بالهيدن با عشرة صعدة هل كان وجود ده وحكة صعني قبله إني وحاس على بريا يا عروتين هل وذين وحاليذي وعو دق الحمى على بريا يا الكني جبر جبر إني وحكر هذا سال بريا ويل ويل إني وحكر هذا سال بريا وعو أنت درج لسان أدري سان وسكولة أدري سان مرة راعي سان وحلا بريا كم ورقة بتان في يوروب لو وصل على رأي يا أمريكا يا أفريقيا عرورتي ناو كنتن أنتي نبضة أفريقيا لو بريا هل كان واقين لو قدر جواد هذا ليس سفة عن مودة جستي لو قدر جواد هذا ليس هدي سفة عن مودة جستان وعوي ويل كي جواد فعل كسمينا يا هدا في رسان كي أنا تهوى كو عدا على يا بقار كي نامورن ككيتان ودادان مشان نيروي معه adiga waa kinya meesha daawada waxa laga yaabaa inay istiraadid meesha waxba qalada lagu ma sameeyne waxa weyniku gabadha laptop galiyo waa qaaday bis ina dhahi sida laga yaabo laakiin muhiimada laga leeyahay oo hortooda ficilkaas lagu sameeyay adu ma fahmi karta gabadha la soo qaawiyay oo gabadha waa u jeedaan sida ay tahay hortooda ficilkii lagu sameeynaa laptop la gelinaa waliba gadaala laga maraya waa la qaadaya hawlaha soo dhan waa cashir gabdhaheena la baraya anagu dad muslimaan nahay soomaali baan nahay dhaqan aan leenahay diin aan leenahay waalidintoona oolada waa ku dadaalaan haday soomaaliya banaankeeda joogan haday soomaaliya joogan haday afrikada kale joogan waa ku dadaalaan caruurta waxay baraan waa tarbiyeeyaan waqti bay galiyaan balse waxa muuqata reer Nairobi in laga hoos baxshay Rekinya in lagu hoos baxshay caruurtoodii aan muuqata hadaba hadaan ogeyn maanta ba ogaada muqaalkan waxa uu soo qaatay in aan waalidiinta iyo culimada ku baraarujiyo xaaladu halka ay mareyso hadii gabdhihii loo labisay iyo wiilashii ee iskoolada loo diray maxaa la barayaa ma tiraadaani wax weeye galabtii idii imaada subaxdiina waa idin ka taga aduuna shaqada iska aada wax weeye Nairobi waa laba dheelmadaaba iskoolkana waa loo dheelmada abba iyo hooyaduna shaqay u kalaan in yaro guriga joogta maahan war iskuulkii ma ka warhaysan waxa lagu baray caruurta hadaan noogeyn hadaba ogaada wixii muhiim ah hadaan la soo tabin waa la macna beelaya waxa muhiim ah in la soo tabine dhaqanka caruurta in la socono waxa iskuulada lagu baray waa lama huraan wixii Yurub iyo Ameerika looga soo kaxiyay qaarkood Afrika loo keen ayaa Afrika lagu barayaa waxaas wax loo baahan yahay maahan waalidow meesha in wax la barto oo ilmo aqoon siyaasadana loo geeyay looma geeyin gabdhaha iyo wiilashaba in waxa weey hortooda ficil qaldan lagu sameeyo inay sidaan u alaalaasaan looma geeyin waxa weey gabdhahan dhamaantood guuri wada gaareen intooda badan maanta jaani saaysataan dhamaantiin iskuulada ka war doona lagu baxo culimadana arrinkan ka hadasho wasaaradu sideedaba waxa qadir runtii halkaan u joogtaa aragtidiina bal commentiga ugu la wadaaga fariin u reeba gabdhahan iyo waalidintooda waqalkaana si shar garay oo lay garay si uu u gaaro dad badan ku soo dhow abkan casriga ah rakaab adeegyada aad ka dhaxligaa abkan rakaab waxa kamid ah adeegga taksi ku dhufa si aad u dalbato kaliya qaybta taksiga kadibna dooro nooca aad rabtid rakaab ama family waxa ku imaan doono taksiga kuu dhow sidoo kale adeegyada aad ka dhaxli karto abkan rakaab waxa kamid ah adeegga food delivery adeeggaas kuu sahlaya inaad markaa ka dhex dalban karto
cuntada aad jeceshahay iyo maqaayada aad xiiseynayso. Waxa lagu keeni doonaa in ka yar filashadaada. Adeega kale ee muhiimka oo abka casriga aad ka dhexeli karto waxa ka mid ah degdeg delivery. Dooro qaybta delivery-ga, kadibna geli meesha laga qaadayo iyo meesha la geynayo. Kadibna geli qofka laga qaadayo iyo qofka loo geynayo. Oo dooro nooca alaabta la qaadayo. Si aad adeegaas iyo kuwo kale oo ka badan u hesho, kala soo deg abka Recap Bali Store-ka ama App Store-ka.